kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka waa sagaalka bisha sideeda sanadka laba kun labaatan iyo afar fagaaraha khayonis mar kale miyaa laysku arki doonaa maxay ciidamada israaiil ee halkaasay ka dooneen xuutiyinta yeman weerarka ay fuliyeen dhexdhexaadiyaasha xamaas iyo israail maanta qoraalka ay soo saareen mareykanka diyaaradihiisa dagaalka f aba abaatan iyo taliyihiisi ciidamada milatariga ka ayaa kadegay magaalada talaavi waamaxaujeedada arintakadambeysa soo dhawaada saibayaal meel kasto aa joogtaan kusoo dhawaada barnaamijsbammmarausoo noqod wanaagsan waa maalin jimco ah fadlan ha hilmaamin inaad akriso suuratul kahfi iyo sidoo kale inaad badiso maantao kale xuska nabigeena maxamed nabadgeliyenaxariis korkiisa ahaate iyo xiriirinta qaraabada waad mahadsan tahay waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan ciidamada israa'iil mar kale waxaay maanta oo jimco ah sheegeen inay howlgal ay ka bilaabeen qeybo badan oo ka mid ah dhinaca kanyuunis waa koonfurta magaalada khaza halkaas oo dhowr jeer ay soo galeen ciidamada israa'eil tan iyo toddobadii oktoobar maalintii shalay waxay dadka ka dalbadeen inay isaga barakacaan qeybo kamida magaalada kanyunis halkaasoo ay sheegeen inay ka sameyn doonaan howlgal cusub oo ay ku bartilmaameysanayaan xoogogaiska caabinta ee falastiniyinta dhaqdhaqaaqa xamaasna waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya iyaga oo bartilmaameysaday gaadiid dagaal oo ciidamada israaiil ay lahaayeen weliba inta dabaq u fuulay ku burburinaya qaar kamida taangiyada dagaal sidoo kalena qaarkood dagaalyahanada xamaas waxaa la arkayay iyaga oo inta bamka gacanta kusoo qaata ama miinada ay ku qarxinayaan gaadiidka taangiga ah qeybta dambe ee taangiga gelinaya waxaana muuqaaladu ay e u muuqanayaan howlgalla guuleystay inay xoogagay ka fuliyeen qaybo badan oo qanyoonis ka mid ah maalintii shalay dadka shacabka ayaa loogu baaqay deegaanka salqa iyo deegaano kale oo ka tirsan dhinaca qanyunis bani suxayla al kharaara degaanka cabaasaan iyo deegaano kaleba inay isaga barakacaan waana tii aan xaley idinla wadaaga muuqaalka muujinaya dad aada u tiro badan oo lugeynaya qousay ka muuqato hareeraha goobta ay ku lugeynayaanna yacni derbigii oo idin la burburyay ama dhismayaashii ku hareereysnaa dhulka lasoo dhigay mar kale waxaa laisweydiinayaa marka fagaaraha qanyunis miyaa lasku arki doonaa israal waxay taagantahay xoogogeeska caabinta ee falastiiniyiinta deegaanada aan dadka ugu baaqnay inay isaga baxaan waa halka ay gantaalada a kasoo tuuraan oo isral ku wajahan sida oo kalena afhayeenka ciidamada isral e qeybta carabiga wuxuuyidhi howlgalkan waxaa looga gol leeyahay in lagu burburiyo xarumaha ugu muhiimsan ee dhaqdhaqaaqa xamaas ee dhinaca qanyuunis iyadoo sidaa ay tahay marka waxaa laga baqanaya mar kale fagaar la isku arko inay noqon karaan qayb badano xaafadaaynskami wa waalogu baaqa iyo xamasbadhankoodaa ina wada hadalk dib isugu laabtaan todobaadk soo socda dhexdhexaadiyaasha qadar masar iy sido almaraywarsaxaafadeedsoo saaray waaa ka dalbadeen y amynqdamarkal mskawadaadainlagusoo laabto oo maxaabiista la iskudhaafsanayo dagaalkana lagusoo gabagabeynayo shan toanka bishan agost aan kuguda jirna ayaa qorshuhu yahay mar kale in lagu kulmo magaalada dowxa ama magaalada qaahira arintan marka waxay imaatay iyadoo warsaxaafadeed ay soo saareen saddexdani dowladood amiirka dowlada qatar madaxweynaha dowlada masar iyo sidoo kale madaxweyne job haiden waxaana ay sheegeen dhammaantood in loo baahan yahay in dib loo bilaabo wadahadalada دقال أدق أيا مقالة خزة كالسحون أيا ديارة ده دقال كي إسرائيل مالين كستوحي باب إياه دادك شعب كاه إيه فلسطينيين تا حوق قيس كعب انت إيه دقال أوسي سحون انت أي عيدة مدى إسرائيلي كسوغيهين مقالة ده خزة أو أهلك فلسطينيين أنت

waxaa lagu sheegay inay qeybay ka tahay ugaarsiga yaxya sinwar dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in xuutiyinta dalka yemen ay weerar ay qaadeen waxaana weerarkana ku bartilmaameysadeen maanta oo jimco ah sida la sheegay mid kamid a maraakiibta ganacsi oo marayay meel u dhow xeebaha dalka ymn hay-ada dhinaca badahaee dowlada britain ayaa soo saartay maanta oo jimco a in weerarkan uu ka dhacay meel otoniyo sideed neutrikaal meel u jirta xeebaha dhinaca koonfur galbeed ee magaalada xudayda oo dalka yemen ah وحنا لا شيء إن حوتين تضل كيمن يقدم بيان ويرك كان وحيرن تيكوس بيج من سيد وحوتين تأي شيء إن سعدي لصور دافي اني يبرت المام يان كلا دون وكيا لجودها إسرائيل يجو كجواب يدبات تضل لجوها يدك شعب كيف فلسطيني أنت تاني مركي حوتين تضل كيمن وير رضا يقبل لبين بيها بدعس وحيستعجد دقائق قناع عسجا يمراكيب تهل كان مريي على <applause> ك ذلك الليبيريا هي كدل ببنها هي مركب كجناح سيمان تلو وراي <applause> مرايكن كن واحد وتجيني هواحن بربورندي يا ردة درونسا أو حوتين تدل كيمن أي لحيين وحيابها كصقرنا برنامجي ذي إنك لا ينكو أجان دلنا إن شاء الله ما دوني سأديك إياه على فرط هذا إنك كفى ستان فرصدا أو أتجرجين كبرتان تفسير كقران ككرمك حفظين تقرانك لقد عربيك أغرس إياه قرآن ما عندك الوحيين وحوكوديا ريا فرصة مهمة كفا إذا سؤال لحي التلفون هذا شاشة دكا ما مسؤولين إسرائيل أيا الغوة رمية إن أي قبيهان بمساجد كالأقصى أي كممنوعين منوعين عكرمة السبري مدلح بلوضة أيا الغوة رمية إن قبيهان بلغة ممنوع شيخا إن وصوغة لمساجدك وإمام كي مساجدك وحي إسماعيل هنية مركل اللقارجيه آتاعسي أغدرتي sidoo kalena aada qoraal usoo dhigtay baraha aada bulshada ku leedahay sheekh sabri waxaa laga mamnuucay inuu soo galo masaajidka muddo lix bilood ah sidaasi waxaa lagu yihi qoraal ka soo baxay israaiil ninkan oo siddeetan iyo shan sano jir ah ayaa in badan ka shaqaynaya ama imaamka ahaa masaajidkan kow iyo soddonkii july ayaa ay xireen ciidamada israa'il markii la qaarijiyey ismaaciil haniya kadib weerar ka dhacay magaalada tehraan oo caasimada dalka iiraan ah waxaana sheeka lagu haystaa ama imaamka lagu haystaa maxaad uga tacsiyeysay ismaaciil haniya dilkii lagu dilay magaalada tehran oo caasimadda dalka iiran ah maadaama aada ku sugan tahay deegaano aan annaga gacanta ku hayno marka la eego sidaan oo kale waxay ku dhacday safiir ku-xigeenka dowladda turkiga ee magaalada talaaviib oo isaga ayaa looga yaray wasaarada arimaha dibada ee israil markii dilka udhacay kadib maadaama turkiga hoosuudhigay calanadalka turkigaeku xirnaa safaradaa kuleyihiinmagaladaaawaxaana ay ula jeedeen in ay u baroordiiqayaan maaiil haniya maadaama lagu dilay magaalada tehranimadardhinaca aletan marki tehranweerarka noocaso kal ka dhacay marakanka iyo reer galbeedka waxay iraan lahaayeen marnaba yaa la mar jawaabin yaan weerar la qaadin iran halala taliyo iyadoo sida e tahayna, kadigay, e ka ka da ay tahayna markii labaad waxaa magaalada talaaib ka degay taliyaha ciidanka militarigaa ee marknk iyo sidoo al diyaramarna diyaaradihiisa dagaala f ayuu usoo diray bariga dhexe waxaana leeyahay waxaanka hortagna atar kasta ooka imansa dhinaca iyo sidoo kale iran taliska dhexe ciidamada maraykanka ayaa ku dhawaaqay maanta in diyaaradaha dagaalka f abao aaatan ay soo gaareen qaar kamida saldhigyada maraykank u kuleeyahay wadamada bariga dhexe waxaana magaalada talaavi gaaray taliyaha guuda ciidamada maraykank ee bariga dhexe iyo xubno kale oo katirsan militariga maraykanka waxaana lagu waramay in malintaammarklabaad atahay todobaad gudihiis iyagoo la kulmaya mas-uuliyiinta israel waxay arintan kusoo beegmasa iyadoo xiisad weyn ay jirto lagana cabsi qabo dhinaciydwlada iran in ay weerar ka fulomagaloywae gudaawaawdinsuuragalnimadaweerar hagoora inlagu bartilmaameao degano dhwdhowr jah mar ura lagasoo weerarorint araa ciidamada maryknk ee gaaray magaalada alaab waxala kulmen taliyaaciidamada isral wasiirka gaashaandhiga xubno badanosirdoonakatirsan iysidoo kal netanyah waxayna kala hadlayaan suuragalnimada in xisbullah iyo iiraan marqura weerar ay ku qaadaan talaafiib waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadao oo maraykanka sidoo kale maraakiib dagaal oo u soo diray biyaha mediteraneanka si loo difaaco israa'il loogana difaaco weerar kaga imaan karaya dhinaca iyo iiraan iiraaniyiintana waxay taagan yihiin waan weerari doonaa gudaha israa'il laakiin goorta la weerarayo xog lagama hayo madaxweynihii hore ee dalka mareykanka ahna musharax madaxweyne trumpna dhankiisa waxa uu leeyahay waxaan aada ugu dhownahay inaan gaarno ama aan ku dhacno dagaalka saddexaad ee dunida isagoo cambaareynayay hadallo ka soo baxay musharaxa la tartameysa ee camala haris ayaa waxa uu sheegay in aada loogu dhow yahay dagaal ka dhaca dunida kaasoo noqonaya dagaalka saddexaad ee dunida madaxweyne donald trump marar badan ayuu ka digay marka la eego isbedelada guud ahaan ee gobolka ka soconaya inay horseedi karayaan dagaal waxaana uu arintan uu si weyn ugu weerarayaa xisbiga dimoqraadiga ee ay u tartameyso camaal hares waxay kula tahay qeybtoos aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay dagaalka ka soconaya magaalada khaza waxay israail u adeegsateen nooc kasta oo ay ku heli karto macluumaadka mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa xamaas iyo goobaha ay ku sugan yihiin sidoo kalena waxay adeegsatay sirdoonada macmalka ah iyo kuwa caadiga iyaga oo taageere ka helaya dowladaha reer galbeedka sida jarmalka maraykanka ingiriiska iyo faransiiska baaritaano la sameeyey waxay muujinayaan in qaar ka mid a markaas shirkadaha caalamiga ah ee aan sida joogtada u isticmaalno inay israa'il ay ku taageereen waxa ka soconaya magaalada haza tusaale ahaan shirkadda google qaybta google marbinka shirkada microsoft iyo amazon wariyo lagu magacaabo yuval abraham oo u dhashay israael ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in macluumaad badan laga hela xubno badan oo dhinaca israael ka tirsan oo adeegsanaya shirkadahan korku soo xusnay kuwaasoo si weyn uga faa-iideysanaya howlgalka military iyo xasuuqa ay ka wadaan magaalada khaza wax ka badan toban bilood si gaar ahaaneed waxay u isticmaalaan dilalka qorshaysan iyo bartilmaameydsiga goobaha ay ku tuhmayaan xubnaha dhaqdhaqaaqa xamaas abraham qoraal uu soo dhigay wargeyska lagu magacaabo siha megamet waxa uu ku sheegay in qaar ka mid a tababarayaasha ciidamada israa'iil la wareystay lagana wareystay isticmaalka habkan ama hababkani cusub kana mid ah qalabka ay u isticmaalaan inay ku ogaadaan xubnaha dhaqdhaqaaqa xamaas ka tirsan ee meelaha fog ku sugan mid ka mid a saraakiisha tababarka siiya ciidanka israail ayaa laga soo xigtay macluumaadka uu ku leeyahay adeega loo yaqaano googl mapinka waa waxa ugu fudud ee naga sahlay inaan xog badan aan ka helno halka ay ku sugan yihiin xubnaha dhaqdhaqaaqa xamaas sidoo kalena waa goobta aan kula socno dhaqdhaqaaqayaasha dadka ugu yaraan ka barakacaya magaalada haza iyo dhaqdhaqaaqooda baaritaanka wuxuu shaacu ka qaaday wada shaqeyn bilaabatay u gaar ahaan markii israael ay bilowday adeegsiga habka basaasida ee nimbos loo yaqaano kaas oo amazon ay leedahay iyo shirkadda google cloud waxaana ay ku guuleysteen inay soo saaraan adeegyo kala duwan oo israa'iiliyiinta ay si kala u isticmaaleen waxaana habkan lagu qarashgariyay sidai la sheegay dhaqaale gaaraya hal dhibic laba bilyan oo dollarka mareykanka oo israaeil qayb ka mid a ayay bixisay hadafka mashruucan wuxuu ahaa in wasaaradaha israaiil lagu dhiirageliyo in nidaamkooda macluumaadka lagu kaydinayo ay u wareejiyaan mashiinadan waxkaydiya ama aaladahan oo ay soo saareen shirkadahan isla markaana ay helaan adeegyo horumarsan ilaha dhinaca sirdoonka ee warbixinta laga soo xigtay waxay wargeyska moukameed u sheegeen bilowgii dagaalka in ciidamada israaiil ay ku fikireen in lagu wareejiyo nidaam sirdoon oo saldhig u ah weeraro badan oo magaalada khase ka dhacay

sida laga soo xigtay anatoli cushner mid ka mid ah asaasiyaasha xarunta com i t la yihaahdo taasoo caawinaysa cutubyo katirsan ciidanka milatariga israael tanio bishii octoobar laba kun labaatan iyo saddex si ay u dhex galaan sarfarada xogaga dhaqdhaqaaqa xamaas taasi waxay ka sahashay baa layihi inay xogo badan ay helaan lana socdaan dhaqdhaqaaqa iyo aaladaha isgaarsiineed ae ugu yaraana isticmaali karayaan xogaga iska caabinta inkastoo aaladda isgaarsiinta xogagay isticmaalaan aysan u suuragelin inay gudaha u galaan maadaama ay tahay aalad iyaga ay iqtiraaceen haddana waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqa in badan ay kala socdeen ablikeeshanada ay shirkadahan soo saaraan haddii ay soo degsadaan xubnaha la baadigoobayana ay u sahlan tahay in la bartilmaamaysado cornel ricaali dembiski waa taliyaha qaybta sirdoonka ee militariga israael wuxuu mas-uulu ka yahay kaabayaasha xisaabinta ee ciidanka israaiil waxaana uu qiray intan iyo bilowgii dagaalka shirkadaha saddexda ah google amazon iyo microsoft ay bixiyeen baahiyaha ae ciidamada israail ay u qabeen helidda xog badan oo ku saabsan magaalada haza qaarkoodna waxa ay ka helayeenba qaab ahaan siday u dhisan tahay magaalada tani waa markii ugu horeyso oo wakiilada ay ciidamada si cad a u xaqiijiyaan in ciidankooda isticmaaleen adeegyada daruuriga ah ee ay leeyihiin shirkada waaweyn kuwaas oo macluumaad badan siinaya ciidanka israeil